wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle sida warkan ay noogu faafayna wariyeena Cali Taliya Cabdi waa diyaaradii ugu horeysay ee gargaar sida oo Jowhar soo gaarta waxaana diyaaradani gargaarka sida hoggaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan waxaana deeqdaasi lagu wareejiyay Maxamed Cali Caadle oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meere Makran isla markaana qayb ka ah gudiga fatahaadaha Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meere Makran ayaa ka warbixiyay meelaha ay ku fatahayeen biyaha webiga Shabeelle nimankii nabadiidka ah sida la socotid waxay ka deeyeen biyo maan dheere biyaha maan dheer laga deeyay waxay gooyi rabaan wadada mar dhow wadada waa gooyi hayaan kale suuq safarkana wuxuu naqaa safar oo wareeg dheer maro dhinaca bare markii la yiraahdo iyadana tuuga riima la yiraahday ka baxeen waxay iyadana gooyeen dhinaca bare tuulooyinka ku yiil oo dhan degmada mahadda oo hadda xaaladeedu idinkana aad la socotiin iyaduna sidoo kaleento iyo degmada Jowhar iyagana sidaasay dhibaatooyin badan u qabaan dadka biyaha hadda mahadday ku jiro qaybo ka mid waxay bixeen fasalkii hore dadkii uma bixin dalagii ay sugayeen uma bixin haddana isla roobkii ku yimid dalagii uma bixin dadkiina biyaha waxay ku go'deen shubiga iyo waxay u dhaxeen biyihii inta ka dhaxlay magaalooyinka safar uma soo aadi karaan Maxamed Cali Caadle oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle ayaa ka mahadceliyay gurmadkani la soo gaarsiiyay dadka ay ku dhufteen fatahaadda webiga Shabeelle marka waxaan rabnaa marka anoo ku hadlaya magaca gudiga gurmadka fatahaadaha ee ma aragtay Hirshabeelle waxaan ka mahadcelinaynaa deeqda la soo gaartay oo maaragtay dufcadii ugu horeysay oo maanta halkan lagu soo gaartay aad iyo aad ayaad maaragtay ugu mahadsantihiin intii waday iyo intii soo dhiibtay iyo intii bixisay intaba waa uga mahadcelinaynaa waxaana leenahay haddii Ilaahay ka raalli noqdo maanta waa furitaankii oo waa markii dufcadii horeysayna soo gaartay ma ahayn wax hadda ummadan ama ku filan ama la dhihi doono maaragtay dabooli kara ma ahan waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inay soo daba socoto Cabdi Xuseen Geedi gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa yiri sida tan cudurro faafa ka iman kara biyo xumaa meesha taalla caafimaad xumaa taalla kanacadu way kacday maxaa waaye baadlaan baa taalla huwlaan baa taalla dadkii dhibaatooyin fara badan haysta marka waxaa loo baahan yahay baahida ilaaha dabooli karo in dadaal dheer la sameeyo sida hiiraan loogu gurmado oo kaleeto khaasatan balag loogu gurmado kaleeto ee had maanta Jowhar maanta loogu gurmado wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka soo jawaabtay baaqii ay jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle mudan madaxweyne mudan gudoomiye mudanayaal maanta waxa halkan aynu keenay waa baaqina anagoo ka jawaabayna waa dafcadii ugu horeysay waa bilow waxaan ugu talagalnay gaar ahaan degmada Mahadaay oo dhib xoog leh laga soo sheegay inay u sii noqoto bilow waxa aynu wadna waa agab ee ah waxyaabaha aasaasiga ee loo baahan yahay ee Mareykanka ay ka mid tahay teendhooyin ay ka mid yihiin bacyaasha lahowda ka mid yihiin bustooyin ay ka mid yihiin iyo agab kaloo aad u fara badan oo ah waxyaabaha aasaasiga kuma filna keliya in diyaarad wax lagu keenay dadka dhibka loogu qaado laakiin waxaan runaa maanta inay noqoto arrinkan daafur waan isdaba joogi doonaan hadduu ilaa yiraahdo waa ka warqabnaa maadaa keliya kuma eko arrinka wuxuu saameeyay Jowhar wuxuu saameeyay Balcad wuxuu saameeyay Jalalaqsi iyo Buulburto meesha sida hadda wasiirka arrimaha gudaha u sheegay meesha kaloo hadda ugu daran waa degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdiwaare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ballanqaaday in si wanaagsan loo qaybin doono gurmadka la soo gaarsiiyay dadku ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle waxaan runtii aan u mahadcelinaynaa gudiga fatahaadda qaranka dowladda dhexe oo runtii abaabul weyn arrimahaas ka samaysay haddana maanta imaatinka halkan aan nimid waxa aan mataqaanaa naloo keenay haddana lagu wareejiyey sida wasiirku u sheegay wax weyn kama taraan dhibka yaalla laakiin waa inaan indhaha dowladda iyo indhaha caalamka iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed aan ku soo jeedino xaaladdii inay haddana sidaan ay isu beddeshay sida aad ka warqabtaan ama aad u aragteen sidii loo maamulay muxuu ahaay gurmadkii beledweyne ayaa mudan wasiir isagana loo maamuli doonaa gurmadka deegaanadan
guddiguna waa shaqayn doonaa task forceguna waa shaqayn doonaa ilaahay dhibkan hanaga dul qaado waxaan anagu ballan qaadaynaa inaan dadka wixii soo gaara sidii beledweynaba aan yeelnay inaan si wanaagsan oo loo jeedo oo raalli laga wada yahay oo qof walba wuxuu musaacado keeno gacantiisa dadka ku gaarsiiyo ee muxuu ahay aan u fududayno Cali Taliye Cabdi Somnius TV Jawhar adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida